waxaan leeyahay waxaan kala tacsiin dirayaa xisbiga kulmiye waan tacsiinaa kana qadarta laga badiyeyna waanu tacsiyadaynaynaa khaasatan xisbiga kulmiye tacsi baan u dirayaa alla maad aragtay naxariistiisa ballaan allah ini siiyaan leeyahay waxaan kaloo hambalyo iyo salaam u dirayaa iyo mahadnaq u dirayaa isbahaysiga xisbiyada isbahaysiga ee mucaaradka ee ku guulaystay maanta shirgudoonkii iyo labadii ku-xigeenba ku guulaystay waxaan kaloo iyagana hambalyo u dirayaa shacab weynaha somalilan meel kasii joogaan ba waxaan leeyahay isbeddelkii aan doonayna maanta inoo ka wangaadhnay allah inoo kadbo midhihiidaan goosan doonin haddii la dhaaho waxaan leeyahay waxaan kaloo tacsiin u dirayaa xisbiga kulmiye waan tacsiinaa kana waayo halkaa cidda ku ridina waa la garanayaae dee ilahay baa ilahay ka saar u leeyahay waa nasiibkiisa taasi waa taa waxaan kalan leeyahay xisbiyada maanta ku guulaystay shirgudoonka iyo labada ku-xigeen waa in isbeddel dhab ah oo muuqdo aad waddanka ka samaysan oo la arkaa waxaad qabatay in la arkaa mucaaradku maaha dumiye waa dhise dadku waxay u arkaan mucaaradku inuu dumiye yahay maaha dumiye waa dhise weyn mucaaradku waxa weeye wixii qalacda ayuu toosiyaa ummadda soomaalilanna waxaan leeyahay maantaan guul joognaa guul guul maantaan joognaa haddii ilaahay inoogu wado guusha inoogu wado waxaan saaka halkan hambalyo uga dirayna baarlamaanka soomaalilan oo loo doortay garabkii isbahaysiga cabdisaaq khaliif axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka oo loo doortay xildhibaane isgiire iyo cali xaamed jibriir guddoomiye ku-xigeenka labaad oo si gaara uga hambalyeyno maadaama anagu gobolka awdan nahay oonu helay xubintii shirgudoonka cali xaamed jibriir hambalyaan leenahay waxaan leenahay saadaalii isbeddel baa dalka dhacay saaka waxaan rajaynaynaa dalku inuu isbeddel fiican qaaday inuu isbeddelkaasi ku sii socon doono waxaan kaloo si gaara maanta u hambalyanayaa 28-ka xildhibaan ee golaha fadhiya ee qaranka soomaalilan taladoodii iyo codkoodii u dhiibteen shirgudoonka ay doorteen macnaheeduna ahaa rabitaankii bulshada ay ka jawaabeen runtii iyagana waxaan leeyahay hambalyo cimrigiin hajira waxaad doorateen xaq waxaad doorateen codkii shacbiga waxaad doorateen mushaar xalaala waxaad doorateen sumcad wanaagsan aad baad ugu mahadsantihiin aad ilaa intaa yacni ummadda samaysaan waxaan sheegayaa keliyata waxa weeyaan shacabka cid soo hortaagi kartaa ma jiro muddo laba bilooda xukuumaddeennu maanta waxay wareerejinaysay doorashada shirgudoonka runtii way horjoogsan kari weyday waan ka xumahay magacii weynaa ay lahayd laakiin iraadada shacabiga cid hortaagi kartaa ma jiro rabitaanka shacabka weyaan ummaddu isbeddel bay dooratay isbeddelkiibaa mucaaridkuna soo saaray in la asixiyaan bay ahayd beri hore laakiin ilaa xilligan hadday soo gaadhay laakiin sidii ay ficilku rabeen haddana u dhacday waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan qaranka soomaaliland aad baan ugu faraxsanay adeer waan soo dhoweynayaa waxaan maanta halkan ku hambalyeynayaa doorashadii labadan biloodba ka socotay iyo loolankii ka socday soomaalilan oo maanta soo gabagaboobay kuna soo gabagaboobay shirgudoonka maad aragtay baarlamaanka doorashadiisi kusoo gabagaboobay iyo dhaartii yaan aad iyo aad u hambalyaynaya dhammaanba soomaalilan iyo ummadda soomaaliyeed meel kasii joogto waxaa ilaahay xamdigiya maanta ummadda reer soomaalilan waxay u codaysay isbeddel dhab ah ayay u codaysay isbeddelkiina waxaad ka arkaysaa hadday tahay golaha deegaanka oo maayaradii lagu kala baxay maanta u dambaysayna waxaa lagu kala baxay shirgudoonkii baarlamaan golaha baarlamaanka waa alxamdulilah baan leenahay hambalyaan leenahay inta guulaysatay dhammaan waanu hambalyaynaynaa inta madaragta laga badiyeyna waanu tacsiyadaynaynaa khaasatan xisbiga kulmiye tacsi baan u dirayaa alla madaragtay naxariistiisa ballaan allah ini siiyaan leeyahay madaxweynaha jumhuuriyadda soomaalilandna waxaa leyay muuse biixi cabdina waxaan leeyahay war dadku waa dadkaagii maanta musharax xisbi ma tihid guddoomiye xisbina ma tihid madaxweynihii qaranka soomaalilan baad tahay intii rabitaanka shacbiga waad ku qasban tahay inaad hoggaamiso ood horkacdo ood hormuud ka noqoto waad ku qasban tahay ee ka dhacay xarunta hargeysa sidaan rabnayba u dhacay sidaan ku wadnayba u dhacay waa lagu kala calaf qaaday cabdirasaaq khaliif waxaan leenahay haddaanu nahay ree awdal hambalyo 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 annaga isbahaysigaasa danta noogu jirtay xildhibaan yaasiin faratoonna waxaan leenahay si fiican baa u tartantay laakiin baashu waa kaa hoos booday saaka khaliif waxaan leeyahay allaha kugu asturo xilka gobolkuna wax badan buu ka sugayaa isbahaysiga doorashaduna si dimuqraadiya u dhacday
marka aad eegto labada dhinac dhinacaan ay ku jireen mucaara dhinacaana maxafad baa ku jiray doorasho dimuqraadiya ka dhacday waa hambalyeynaynaa golaha cusub cabdirashaaq khaliif mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo hambalyo dantuna waxay ku jirtaa isbedeldoonka shirgudoonka koray maanta waxaan hambalyaha halkan uga dirayaa dhammaan shacabka reer soomaaliland gaar ahaanna isbahaysiga mucaaradka uu ku guulaystay guddoomihii baarlamaanka kolley maanta waxa ka dhacay waa taariikh soomaaliland shacabka reer soomaaliland waxay u codeeyeen isbedel isbedelkii u codeeyeenna baarlamaankii uu ka dhameeyey runtii waxaan si gaara u hambalyeynayaa caali xaamed jibriir oo ka soo baxay gobolka awdal oo isna ku guulaystay kaalinta labaad ee isbahayska mucaaradka waxaan leeyahay caali hambalyo dadaalkii badnaaye uu galay uu ku guulaystay shacabka reer awdalo way ku garab taagan yihiin xisbiyada mucaaradka waxaan ka sugaynaa waxqabadkii ay u ballanqaadeen shacabka bismillaahi raxmaani raxiim awalu marra marka hore ilaahay yaa mahadleh ilaaha nagu guuleeyey inaan ku guulaysano golaha baarlamaanka saddexda ku-xigeen guddoomiyaha koowaad labaad iyo saddexaadba ilaaha nagu guuleeyey yaa mahadleh waxaan hambalyeynayaa xisbiyada mucaaradka guddoomiyaashooda cabdiraxmaan ciro faysal cali waraabe iyo dhammaan taageerayaasha labada xisbi qaran ibraahim halkan waxaan ka salaamaynaa una hambalyeynaynaa shirgudoonka baarlamaanka ee maanta guulaystay ee xisbiyada mucaaradka halkan hambalyo aad iyo aad guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka caali xaamud jibriir hambalyo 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 guushaas aan maanta gaadhnay muddo badan baan daba soconnay ilaahay guushii halkaan rabnayna waan gaadhnay waxaan leenahay hambalyo hambalyo gaar ahaan cali xaamud jibriir faarax ayaan u hambalyeynayaa boqolkiiba boqol oo gobolka awdal ka soo jeeda walaal waxaan ku leeyahay guushaad gaadhay ilaahay ha kugu garab galo kollii anuu sidaan rabay u dhacday waxaan taageersanaa cabdirasaaq khaliif in guddoomiyaha koowaad loo doorto kala labaadna ninkaa loo doorto in loo doorto ayaan jeclaa iyo cali xaamud yaa cabdikariin ninka isbahaysigu soo magacaabay cabdikariin ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad waan ka soo horjeeda doorto nin jilac weleeka marka aad baan u hambalyeynayaa raggaa la doortay cali xaamidna waan hambalyeynaya hambalyo baan leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim halka waxaan hambalyo iyo tahaniyad uga gudbinayaa shirgudoonka cusub golaha wakiilada somaliland oo maanta si sharaf leh loogu doortay xarunta golaha baarlamaanka ee somaliland ee hargeysa runtii xildhibaan faratoona sidaa uu u tartamay ee u hambaliyey isagana waan odayo waan u hambalyeynaynaa shirgudoonka cusub ee soo baxayna aad baan dhammaantood u salaamaynaa aan u hambalyeynaa gaar ahaan waxaan halkan aad uga hambalyeynayaa cali xaamud jibriir guddoomiye ku-xigeenka labaad oon leeyahay hambalyo garabkaaga allaha galo xildhibaanadan waxaan leeyahay haddaba sidaa ku walaaloba doorasha way dhacdaa waa la tartamaa nin baana badiya maanta waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa xukuumadda somalilan ee suurogelisay in uu qabsoomo doorashada shirgudoonka guud ahaan somalilan waxaan kaloo mar labaad ku hambalyeynayaa doorashadii guud ee ahayd doorashadii isku shidkanayd ay qabatay xukuumaddu waxaana ku hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo howlwadanadii ka qayb qaatay waxaan leeyahay shirgudoonka golaha wakiilada loo doortay ee somalilan uma hambalyeynaya marka u horeysa waan u ducaynayaa waxaan ugu ducaynayaa inuu ilaahay ku astiro xilka la saaray ee golaha ay u doorteen ee shirgudoonka iyagoo marka hore mas-uuliyad shacab ay saarnayd oo ay marka hore cod shacabku joogay mar labaad ayaan leeyahay labada xilba waan idinku ducaynayaa inuu ilaahay idinku astiro waanan u hambalyeynayaa marka labaad mar saddexaad waxaan si gaara aan leeyahay oo nagu ducaynayaa uguna hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad cali xaamud jibriir oo aan markii horena ilaahay nagu guuldarraynin hadalkii dheeraa iyo dadaalkii kaambeynka iyo ololihii aan galnay mar labaadna aanu ku hungoobin oo dee ku guulaystay inuu hankii uu yeeshay mar labaad golahayi aanu geynay ka dhex yeeshay ee uu noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada waxaanan leeyahay allah kugu asturo xilka maanta waxaan halkan ka hambalyeynayaa
shirgudoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland ee ku guuleysteen Cabdirasaaq Khaliif iyo Cali Xaamid Jibriil. Gaar ahaan waxaan halkan ka taageerayaa oo gobolkayga matalaya Cali Xaamid Jibriil, waan u hambalyeynaa waxa la hambalyey hambalyey gudoomiye. Waa sidaan filaynay, gudoomiye wuxuu noqday labaad aqlabiyadda ugu badnaa golaha wakiilada ee Soomaaliland, waana taageersanayn. waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan 28 xildhibaan ee maanta loo dhaariyay baarlamaanka Soomaaliland. waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa gudoomiye ku xigeenka saddexaad labaad Mr. Cali Xaamid Jibriil. aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ilaahay xilka lagu dhaariyay ha kugu asturan lahay. waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa isbahaysiga sida quruxda badan leh ay u agaasimeen xildhibaanada iyo majoritiga ahaanta ay intaasoo dhanba ay ku soo hawlanaayeen. waxaynu leenahay faratoon waa inaad sida fiican ee ugu quruxda badan leed u hambalyeysaad ula shaqaysa xildhibaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. waxaan kaloon hambalyeynayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamid Jibriil oo loo doortay gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka labaad. wallaahi doorashadu waxa u dhacday hab dimuqraadiya sidii la filayay, maa si ka qurux badan bay u dhacday. taana waxaa ku ammaanan gudoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biix Cabdi mahadnaqa waxaas kale Muuse Biixi. waanan hambalyeynayaa hab kayd dimuqraadiyadana waan hana qaadnay, waanan hambogaadinayaa Soomaaliland. Soomaaliland maanta guul weyn bay gaadhay. raxiim maanta waxaa farxad weyn ii ah in maxaan dhahdaayay maanta ay ay gaadheen xisbiyada labada xisbi mucaarid oo inta runta ahaantii la doonayay inay dadku sidaa isku kaashadaan isuna tagaan. haddii aanay iskaashan lahaynna arrinkaasi ma dhicin. waxa aan hambalyeynayaa qaabka quruxda badan ee ay u dhacday sida maxaan dhahdaayay guusha loo gaaray.